ninkan mamuunadba iminkan hawshiidu geliya wayna filowyada qabtaa sidaan lacagta uga dhammayn lahaa. Waan la hadlayaa, waxaan ku oranayaa iPhone baan doonayay iyo naga garaacaya. Halo, ii waran xabiibi iido. Haa, xabiib waan fiican, aad uma wanaagsan tahay. Wallaahi waan iska fiicanahay xabiibi, maxaad haysaa xabiibi? Waxaan doonayaa dee telefoon iPhone. Hablihii yaryaraa ee khayrkii baa saa u wada sitaa, anigiina sum sum bay igu dul cadaaday. Marka xabiibi, waxaan doonayaa in iPhone iibis. Maay aydiya waxaa ma rabay anigu iPhone 11 baan doonayaa. Waa runta. Anaa jecel xabiibi, hablaha khayrka ay waxay sitaana sidato iPhone 11 laftigiisa ku soo diraya. May waxba hay soo dirin, halkan ba waan deeka iibsana lacagta ii soo dir. Inta diyaaraddu soo sido, inta waxaan kuuri ayaa waqti dhane. Intaad qof xitaa soo qaadaad raadinaysid baba waqti ku dhacayaabe. Haa xabiibi, soo dir halkan. Haa shalay baan soo eegayo, 2000 iyo waxbaa laygu yiri ayuu ku yaalla Hargeysa. 2000 ba hadda mar dhow aan baxay aan kusoo diraya xabiibi. Mar dhow waxa waa la tegaya. Hay xabiibi, hay, waad mahadsanta. Yaa wallahi xabadayr waaba soo waa ku haystaaba anigiiba iminku waxaama dareemaya macno jacayl jacayl oo kale yaa inaan xoog usoo caashaqeeyo fiimoon loo yahay may ninka afar baa loo manaya inaan ku qabanaya iska daa marka dambe tago dagi tanaaban meherinaya amay iminkana lacagtoon u dirayaayo waa waro iyo facaysa xabadda niiskeeda asaasan hawsha ku dhammaynna balaan garaace aniga 2000 meed waxba ay tarisaba igumaba filinabe waro waan garaacaya ebro waan ku celinayaa inaan idhaahde halo xabiibi abiibi oo ku fiican aad u sahay tahay lug baa idishay oo waxaan kuuri sidaan suuqii u lugeynayay ayay kabay iga kululaadeen. Khayrkeena baabuur bay wada wataan, adigiina xabiibi dabadaad iska joogtaa ayaa taxtaxaashaysaa. Maxaan bal ku socdaa iminka? Cagiibaa xataa waxaan kuri wada iga dhasoobo wada boori noqdee. Gaadhaan doonayaa dee inaad iibisid, waa maxay maxaan kuu qabtaa? Oo gaadhiba ma dhihid? Anaa ku nool, ha ka warwarin. Nooc allaale noocaad doonto gaadhiga harkiisa ugu qaaliso maan ku iibinaya. Nooc allaale noocaad doonto soo sheego, anaa ku iibinaya. Gaadhiga ugu wanaagsan xabiibi inaad kaxaysato. Soo aniga jecelkaagi ma yihiin? Anaa jecel inaad dadka kale ka qurux badnaato ood ka sarreysa xabiibi. Waxay warwar ku dee. Cadaadna ku disho ma rabo xabiibi, intaan maqanahay, intaan imanaya arooskeenii hawleenu ka dhacayaan. Ma rabo inay cadaad ku disho. Ha, waa intaan maqanahay, unbaa hawsheena gaadha intaan maqanahay. Way, anaa ku soo diray gaadhiga allaa gaadhiga harkiisa ugu qaalisan iibso xabiibi. Way xabiibi, way. Maxaad ii sheegaysaa? Ma intaasaa? Anaa kaa daran. Waxaa maan suugi kar lahaa inta aan ku arkayo keliya xabiibi. Haa wallaahi, aad baan ku xiisaynaa aragtidaada xabiibi. Way. Hay xabiibi, insha allah waad mahadsanta. Waan kaa sugayaa xabiibi, insha allah. Bilkan waa loo soo galay sanadka. 2000 buu halkaa kasoo diray, halkan kalena muxuu kasoo dirayaa? Dee 5 ama 6 meelaha hoobay gashay. Ii kiciye, mana kan waxba ku reebayba. Anoo waxaa soo adduunyay, waxaa soo hanti yaray. Bilaa gaar noqonaysaa jacaylkayga, war waa siinaya. Wala maal gashadaa dumarka, wala maal gashadaa. Haa, jacayl bay gashataa, wanaana maal gashadaa.
لكن وحيد عيو دعين بلوك باب مانتي بلوك سارين منو قادين دمير رياليهين أنا بكوي باور تمير إيه توب تهي دك حق لي حفاق لي أشي سولي بتتين بقى أسكاك إيه لغاين ما كولي تاجرين ماي هدان أركوا محاد كو سمين هدادر حاكو سمين ميان قرن أيو بس أولو أنا يتعلا أنا أركوا مركن أركتي داسو لانكو أركوا أنا يتعلا وحاكو سمين